wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tubeed ka daawanaysan qodobo xiiso badan ayaa laabid kugu soo gudbinaa fiidnimada qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamida nadiga kubada cagta blues iyo mid kale Newcastle oo raacay wadadii Liverpool barsha oo masiibo ku habsatay waliba toddoba shakhsi oo safkeeda kamida oo laga helay caabuqa corona waan ku hayaa shan kamidana waa xidigaheeda waliba ciyaartoy geeriyooda ayaan ku hayaa Premier League oo Paris lagu sameeyay samarkana corona ayaa la leeyahay waa laga baarayaa hadaba sidee laga yeelayaa toddobaadkan kuwa laga helo hadaba Mirror waxay ka hadlaysaa xeebo badan oo ku saabsan garoonka Santiago Bernabeu iyo waliba Madrid halkay ku ciyaari doonto iyo waliba qiimaha markaasi la gelinayo lacaga farabadan ayaana garoonka lagu dhisayaa Santiago Madrid kuma ciyaari doonto xilliyareedkeeda inta haray oo kulamada hadaba ninkii markaasi Platter ahaa wuxuu weeraray Infantino wuxuu yiri kan waa waalan yahay mid markaasi lagu aamini karayo kubada dunida ma aha buu leeyahay dhalasho wacan Sergio Kun Aguero haliyey aan la soo helaynin Jose ayaan sidoo kale maanta oo kale sanad guridiisii idinhayaa inta ayay ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeena kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran warbaahinta dalkaasi England waxay ka hadlaysaa marka protokoolka horyaalka waddankaasi England loogu talagalay in lagu dhammaystiro iyo weliba mar kale ayaa la baari doonaa xidigaha ayaa lagu leeyahay weliba shaqaalaha kale ee caafimaadka hadaba naadiyada kala duwan ayaa waxay u diyaar garoobayaan sidii loo baasi lahaa horyaalka 17-ka bisha June laysu soo noqon doono nadiga kubadda cagta City iyo Gunners ayaa markaasi la tilmaamayaa in iyagu ay soo farasaari doonaan waliba laabinta ayaa la baari doonaa toddobaad kasta laba jeer ayaa lagu leeyahay iyagu waa la eegi doonaayo tartamada xitaa marka iyagu ay soo noqon waa la isbaari doonaa ka hor tartamadana laba jeer ayaa la baari doonaa la leeyahay toddobaadkii oo la eegi doonaa hadaba baarista la sameynayo samarkana corona laga baarayo xidigaha ciddii lagu helaa waxay noqon doontaa mid markaas iyadu la karantiilayo Sky waxay leedahay marka Britain laga leeyahay waa Sky Sport protokoolka cusub ee marka lagu talagalay in marka lagu hago horyaalkana lagu dhameystiro ayaa lagu leeyahay toddobaadka soo aadan waxay noqon doontaa ciddii laga helo ama toddobaadkan ciddii markaas corona laga helo 14 ciisho karantiil bay qaadan doontaa ilaa xaaladooda markaas iyagu ay u fiicnaan doontana laguma dayn doono baa lagu leeyahay xidigaha hadii markaas iyagu corona ku soo baxana ilaa uu ka caafimaado bilaabo bil uu ku qaato uu sii joogi doonaa hadii kalena 14 ciisho kadib karantiilka ayuu ka baxayaa baa la leeyahay laacibiinta iyo shaqaalaha kale ayaa markaas laga baari doonaa corona lagu leeyahay waliba talaadada iyo jimcaha wax badan baa markaas la ogaan doonaa isla markaana wajiga kale waa baaristu waxay noqon doontaa mid toddobaad kasta laba jeer socon doonto hadaba horyaalka waddankaasi England 17-ka bisha June ayaa la baasayaa oo waa uu soo noqonayaa hadaba caalamka kubadda cagta wargelgelay ayaa soo baxay kadib markii xidiga xulka qaranka waddankaasi Poland wiilka la yiraahdo Rocky uu isagu la sheegay inuu geeriyooday waliba si lama filaan ayaa leeyahay geeridiisa ku timid oo ninkan 46 jir ayuu ahaa waliba Poland ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee markaa waa taqaanaan koox la yiraahdo Legia Warsaw ayuu markaa u ciyaari jiray caasimada Warsaw ee Poland ayuu ka dhisan yahay markaa ayuu kooxda ay ka dhisan tahay laabkan qadka dhexe isagu waxa leeyahay isbitaal ayaa loo la cararay dhawaan ugu dambeyna waa uu geeriyooday waxa leeyahay waliba ninkan xanuun dhanka markaas iyo mid ka mid ah xididdiisa gaar ahaan halbowlaha ayaa leeyahay xanuun ayaa la soo darsay dhaqaatiirtuna waxay sheegeen inay ku dadaaleen isla markaana hadafkoodu ahaa inay badbaadiyaan laakiin ugu dambeyn waxay sheegeen inay ku guuldareysteen in xaaladdiisu markaas ay baxnaaniyaan hadaba ninkan warka markii uu soo baxay kadib ayaa leeyahay si weyn ayaa lagu barordhigayaa magaalada Warsaw ee waddankaasi Poland iyo waliba guud ahaan waddankaasi magaalada meel kala duwan waddankaasi ayaa leeyahay dadku isugu soo baxay markana ninkan ayay si weyn uga murugoonayaan Rocky ayaa ka ciyaara horyaalka Polish Premier League ayaa lagu leeyahay ninkan waliba waxa lagu xasuustaa in tartamo kala duwan oo markaa horyaalka uu ka ciyaaray taariikh weyn ayuu ku lahaa horyaalka laakiin waa uu geeriyooday hadda wararkana waxa ayaa in kuwii laga qoray nadii kubadda cagta Barcelona iyadoo ka cararaysa mas'uuliyadda dhabarka inay saarato waxa lagu leeyahay horyaalka waddankaasi Spain ee la ligaha qolyaha maamula waxay u sheegeen iyagu in ay ahayd inay iclaamiyaan tafaasiisha xidiga kamid safkeeda in laga helay waxa jiray protokool ku saabsan liiga iyo wasaaradda caafimaadka isla markaana
waxaa laga gol ha laacibintu inaan la sheegin hadii karoona uu ku dhaco macnaa waxa la yiri markii hore Barcelona waxba ma laga helin Real Madrid waxba laga ma helin laakiin Barcelona toddoba xubnood oo safkeeda ka mid ah baa laga helay waliba shan laacibin bay ahaayeen hadaba shabakadaasi waddanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in xiddigaheeda qaarkood laga helay caabuqa corona nadiga Catalonianka goor hore ayaa laga helay waliba mas-uuliyaddaasi iyadoo ka carraysa baa la yiri hadda waxay sheegaysaa in corona uu ku dhacay safkeeda xiddiga ka mid ah lama sheegino hebel iyo hebel oo Messi BK ninka lama dhihin laakiin waxa la yiri toddoba xubnood markaas ayaa leeyahay waa toddoba xubin shan kamidan laacibin ay ahaayeen ayaa lagu leeyahay caabuqa corona ayaa laga helayo waliba wasaaradda caafimaadka iyadu maysan xaqiijin marka hore maysan u sheegin laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxa lagu leeyahay sidaas ayay sheegaysaayo marka Barca shan kamida safkeedu waxa laga helay corona laakiin waxay ahayd hore inay u sheegaan maysan sheegin hadda ayaa la shaacinaya baa leeyahay haddaba nadiga kubadda cagta Blues iyadu waxay noqonaysaa nadigii ugu dambeeyay ee markaasi garab istaag u sameeyay wiilka geeriyooda ee George wiilkii madoobaa ee magaalada Minneapolis waa Minneapolis ee waddanka Mareykanka dhacdadiisuna xitaa Trump aqalkii cad buu ka fadhin laayahay ha waxa la islahaa hal marin habaabii qadiyada laakiin kursigii Trump ayaaba gelgelinayo kursiga marba meel soo uga dhigay adagu kursigii marba waa la leecliyayo haddii xataa waa ka baxay oo aqalkii cad baa lahaa haddana waa ku soo noqday war badan baa laga qoriyo ku saabsan ninka marka Trump kursigiisii xitaa waa la isugu mid baa leeyahay hadaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa ka qayb noqotay kooxaha markaas iyagu marka mudaharaadku sameeyay Liverpool ayaa bilowday Liverpool waan bay sameeyay Liverpool hadda mudaharaadkii qaabka Liverpool ay sameeyay kadib ayaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea ay ku soo xigtay Newcastle xitaa way sameeyay waan ku tagi doonaa Blues ayaa markaas ila arkay xidigahoodu oo hal jirib markaas ku taagano sala markaana waxay muujinayeen garab istaag inuu mudan yahay George sala markaana hashtag Black Lives Matter ayaa la arkay marka in lagu qoray barta rasmiga ah ee Twitter-ka qoraal ay soo dhigeen. Hadaba Kiba Arisi Blaga waxa uu isagu leeyahay sawirkan la baahiyay wuxuu yiri way nagu filan tahay intan buu yiri dhamaanteen anagu bini'aadam baanahay wada jir ayaan ku xoganahay Black Lives Matter ayuu leeyahay. Hadaba nadiga kubadda cagta Newcastle kaligeed ma aha nadiga Chelsea oo Newcastle xitaa wax leedahay wada jir ayaan halku nahay isla markaana Pogba waan idiin sheegnayo saakan ka soo sheekeynay isagii Marcus Rashford oo si weyn uga heediyay markaasi hadaba Newcastle iyaduna saas bay leedahay marka rag fara badan ayaa ka hadlay waliba nadiga kubadda cagta marka Liverpool fikradii ay soo hindisay ma taqaanaa Liverpool waxa ka dambeeyay fikradaasi ninka la yiraahdo Virgil van Dijk iyo waliba ninka kale Wijnaldum labaduba way ka dambeeyeen baa la leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool sheekadeedu waa taa iyo waliba nadiga kale Blues Chelsea hadaba ninkii Aubameyang ahaa nadiga kubadda cagta Arsenal waa ku kacsan yihiin waliba xidiga Lacazette ayaa ku biiray markaasi dadka ka dalbanaya ninkan isaguna uu sameelna aadino oo uu sii joogo war wuxuu leeyahay niho war meelaha naga aadi no joog ninka nadiga kubadda cagta Arsenal heshiiskiisu waa dhawaan buu dhacaya waliba hal xileereed baa u haray nadiga kubadda cagta Arsenal ma joogo isaguna uu sii joogo waayo 30 jir ayuu sii maraya halka Nakob Bariyahan bako ka soo socdo meeka iskaba da Premier League iyo Champions League FA Cup kiyaba la laayaa Bariyahan ewel ba FA Cup baa lagu qabay kooxda meelaha iyo waxa la lahaa FA Cup kaaga iska qaado iska sii jooga hadda FA Cup kiiba waa la waayay iyo koobabkii kale inkastoo sanadkan ay ka qayb galeyso hadaba laakiin City baa joogto dhibaato badan marka waa ka wan arki doonaa Chelsea xitaa way joogtaa iyo Manchester United way joogtaa marka xigu weyna iyagu way joogan hadaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxa lagu leeyahay sheekadoodu ma sahlanaan doonto Aubameyang hadaba Lacazette waran laga qoriyay ayaan kaaga hayaa isla markaana Lacazette ayaa waxa uu isagu sheegay in xidigan uu mudayn uu sii joogo isla markaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal bariyahan buu hayaan ku waday olola ninkan isaguna laga dalbanayo baraha bulshada lagu soo bandhigay sida uu jecel yahay isla markaana waxa uu leeyahay warno sii joog no sii joog qoraal sidaas ayaa sii sheer gareen ninka la yiraahdo Lacazette markaas uu isagu ku soo hoos qoray fadlan hoos ha noo dhigin Aubameyang oo heshiiska qalin ku dug war heshiiska saxiix meesha ma aragto baa baxaya oo baxaya ku hayn nagu leeyahay marka nadiga kubadda cagta ah marka Arsenal xidiga u ciyaar Lacazette isaguna markaas like ayuu ku sii jeeday la arkay markana wiilka waa kan nadiga kubadda cagta ah ee Gunners Arsenal ayuu doonayaa inuu sii joogo Aubameyang ninka saxiibka laa hadaba ninka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez odaga ayaab kale ajiibka waxa la tilmaamaya isagu inuu si rasmi u xaqiijiyay Santiago Bernabeu inaan lagu ciyaari doono horyaalka xitaa jamanusiga maxaa yara garoonkii Bogolani balaayadii Shabeelle inta la geliyay waa la faaqi meel kasta waa laga xaqi garoon casri ah dhisan ee Real Madrid
haddaba nadiga kubada cagta ee Real Madrid ayaa lagu leeyahay warkaas inay daabacday shabakada Mirror samarkana waxay sheegaysaa Santiago Bernabeu inaysan ku ciyaari doonin Perez wuxuu yiri go'aan baan qaadanay dhamaan tartamada noo haray ee kulamadan ciyaari doona xilheereedka waxaan ku ciyaari doonaa garoonkeena Alfredo Di Stefano ee xarunta ciyaaraha ee marka halka Valdebebas ayaa lagu ciyaari doona waliba waxaa leeyahay nadiga kubada cagta ee markaas Real Madrid kuma ciyaari doonto garoonkeeda Santiago Bernabeu shaqaaya laga hayaa leeyiri samarkana illa iyo marka sanadaha soo aadanaya la tilmaamaya in la filay inuu gaaro laakiin waa la dejinayaayo laga yaabo dhowr bilood in lagu markaas lagu soo afmeero 507 milyan oo euro ay ku bixi doonto samarkana shaqada ay laga qabanaya marka Madrid kuma ciyaari doonto ayaa leeyahay garoonkeeda hadaba ninkii markaas FIFA isagu maamuli jiray Blatter waxa uu isagu ka hadlay asluubta ninka booska ka bedelay ee FIFA hadda leeliya Gianni Infantino ninkan wuxuu isagu sheegay ninkan kubada cagtu waa qareeb buu leeyahay waliba aqliyadiisa ay wax badan ka shakinayaa Infantino ayaa kursiga markaa loo doortay Blatter markii uu ka tagay isla markaana ninkan fadhiixo baa lagu helay alaabti qadar iyo waliba sheekooyin kale baa lagu helay 2015 ninkan waa la doortay ninka la yiraahdo Gianni Infantino kursiga isaga ayaa qabtay kala wareegay hadaba waxa la tilmaamaya marka koobkii dunida ay wadankaasi qadar lagu qabanay 2022 ayaa sabab u habaleeyay sabab weyn bay ahayd taa waliba xubnihii la shaqeynayay wax badan bay isdaba marsiyeenba hadaba hadafku wuxuu ahaa buu yiri in 48 xul laga dhigo isla markaana wax badan laga bedelo laakiin marka la eego mashruucaasi buu yiri in wax badan laga shakinayo ayaa muuqanaysa buu leeyahay isla markaana koobka dunida hadda sida uu muuqato wuxuu leeyahay in maamulka ninkan uu ku wado ninka Infantino uu ka hadlaya in uu si waali ah u wado isla markaana waxa uu wado waa wax waali ah kubada ayuu waalayaa buu leeyahay isla markaana xitaa lama hadlayo buu yiri xiriirada kale iyo waliba maamulada kale hadii ay noqon lahayn Yurub oo kale iyo qaaradaha kale sidaas daraadeed sida uu wax u wado mid macquul maaha ayuu leeyahay ninka Blatter wuxuu weeraraya Gianni Infantino dalasho wacan 27 sano ayuu jirsadayo Sergio Kun Aguero ninka waa laga yaaban yahay ninka absolutely waa nin fantastika waliba aan la soo heli karaynin waliba nadiga kubada cagta ee Man City 600 isagu way sababo ninka absolutely waa fantastic way ninkan waliba waxa lagu leeyahay 419 gool ayuu dhaliyay ninkan 658 kulan buu ciyaaray dhamaan ayaa lagu leeyahay Argentina 97 buu isaguna u ciyaaray nadiidana waxaa lagu leeyahay 658 419 gool buu dhaliyay waliba wuxuu ku guuleystay Community Shield Premier League waliba waxaa lagu leeyahay 3 ayaa laga haystaa koobka Community Shield ga Premier League 4 ayaa laga haystaa waliba waxaa laga haystaa League Cup ka 5 baa laga haystaa FA Cup baa la haystaa Super Koobaha ayaa la haystaa oo Europe oo Super Koobaha Europe Europe League xataa waa la haystaa koobka nadiida dunida waa la haystaa waa dowlad kale ninkan waliba bilada olombikada xitaa waa la haystaa ninka Aguero dalasho wacan 23 sano buu jiraa absolutely waliba ninka waxa lagu leeyahay hat-trick sheekadeedu markay joogto ninka ugu badan baa lagu leeyahay taariikhda 12 hat-trick buu dhaliyay Premier League waliba ninka Alan Shearer ayaa 11 haystaa Robbie Fowler waa 9 ninka kale markaas Thierry Henry isaguna waa 8 Sergio Kun Aguero waliba 180 gool ayaa lagu leeyahay Premier League taariikhda isaga ayaa ah xidiga koowaad ee marka xidigaha ajaanibta ugu goolasha badan ninka Sergio Kun Aguero 180 ayaa la haystaa Thierry Henry 185 Robin van Persie 144 Alsenberg isaguna 127 sidoo kale Keane waa Robbie Keane 126 baa la haystaayo maanta oo kale 2004 Jose Mourinho ayaa laga dhigay macalinka kooxda kubada cagta ee iyadu blues ma koox kale buu qabanaya waliba waxa lagu xasuustaa 2005 2004 markaas xilliyadkiisa ugu horeeyay ayuuba qaaday isla markaana 95 dhibcood ayaa lagu leeyahay in uu ugu qaaday xilliyadka horyaalka Premier League 95 dhibcood ka waran hal jeer ayaa la garaacay hal jeer ka waran ma jirin gool dare kale ma soo gaarin ninkan absolute 72 gool buu dhaliyay 15 baa laga dhaliyay 25 kulan clean sheet baa la haystaa 29 jeer waa la guuleystay absolutely wuxuu ahaa mid fantastic xubinta koowaad ee wararkeena wanaagaynta